halkan oo ah hotelka City Plaza ee magaalada Burco waxa warbaahinta kula hadlay xogayaha waxbarashada xisbiga mucaaradka wadani Muuse Askar waxana uu hambalyo iyo dambaal hambalyo ah u diray ardayda kala duwan ee biri u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland sidoo kale waxa uu ka hadlay qabyada ku jirta waxbarashada Somaliland waxana uu sheegay in xisbiga mucaaradka wadani kor u qaadi doono waxbarashada Somaliland isla markaana ay soo bandhigi doonaan qorshahooda waxbarasho ee xisbiga mucaaradka wadani waa kan xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaan halkan maanta ka tahniyeynayaa in maxay haytooyeen ardayda reer Somaliland ee waxbarashada ee imtixaankii sanadlaha ee imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa Barito dhammaan ardayda reer Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan uga tahniyeynayaa halka imtixaanka ay Barito geli doonaan insha Allah hadii Alla ka dhigo waxaan hortan uga tahniyeynayaa dhammaan waxbarashada ee bahda waxbarashada guud ahaan meel kasta ay joogto waxaan si gaar ah u tahniyeynayaa ardayda imtixaanka Barito geli doonta hadii Alla ka dhigo maanta waa maalin Jimcaha oo bishu tahay ee 2024 sida kuwa ciidadka ama kuwa secondaryga ee foforrada ku soo xiray waxbarashadoodii ay muddada dheer 12 sano soo wadeen oo runtii ay u soo mareen wada dheer iyo jid dheer u soo mareen iyo duruufo adag ay ku soo barteen waxaan runtii kula talinayaa dadka hawsha gacanta ku haya inay ardayda u cadaalad falaan oo ilaaliyaan oo si wacan u ilaaliyaan inay ka ilaaliyaan wixii dhiba maxay tahay waxa jira waxyaalo la yihiido exam phobia ama panic wax la yihiido oo ardayga ku dhaca markuu waxbarashada markuu imtixaanka ku jiro marka waxaan hortii kula talin lahaa inay ka ilaaliyaan wixii ku sameynaya ardayda noocaas wixii dhib u keenaya waana muxuu haytooy waa imtixaan shahaadiyo oo loogu talagalay in lagu qiimeeyo ardayga uguna wuxuu state kaga gudbo state kalena uu ku bilaabo waa aqoon la qiimeyn doono marka la tago goobaha waxbarashada ee ku xiga goobta imika uu taagan yahay muxuu ahaa arday walibana uu soo bandhigi doono aqoontiisa iyo kartidiisa iyo fahamkiisa aqooneed iyo dadaalkii uu soo waday muddada dheer inuu soo afjaro halkaa ku soo xidho waxaan iyagana tahniyad taa la mid a u dirayaa waalidiintii muddada intaa le'eg kusoo tabcayey iyo macalimiintii duruufaha adag ugu soo dulqaatay inay ardayda wax baraan waan uga mahad celinayay runtii heerka ay soo gaarsiiyeen waalidiinta iyo maxay haytoy iyo macalimiintuba iyo maamulayaashuba runtii waxbarashada Somaliland waxay soo martay marxalado kala duwan cid waliba waxbay ku daraysay ama cid waliba waxbay ku biirinaysay laakiin waxaad moodaa sanadihii u dambeeyey ama muddada u dambeeyey xisbigan kulmiya runtii kacaakuf badani ku dhacay aanay gaadhin heerkii la dooriyey in la gaadhsiiyo balse insha allaahu xisbiga mucaaradka ah ee wadani wuxuu leeyahay hadafyo cadcad iyo ujeedooyin iyo hanaan togan oo wax ku bedeli doona waxbarashada Somaliland duba eegisna lagu samayn doono iyo maxay haytay iyo wax ka bedel waxaan runtii aan soo bandhigi doonaa iyada oo intan ka faahfaahsan oo maxay haytay aanu kaga hadlayno maxay haytay caqabadaha yaalla iyo wixii caqabadaha wax lagaga qaban lahaa oo maxay haytay ma noqonayso mid aanu maxay haytay aanu dul carari doono laakiin annagoo si mug iyo miisaan leh uga hadli doono ayaanu soo bandhigi doonaa insha allah maxay haytay waxaa kaloo xisbiga soo bandhigi doona iyaduna manifestadii xisbiga oo maxay haytay iyaduna tiirka waxbarashada xog badan muxuu haytay la geliyey aqoon badan la geliyey iyaduna ay bulshada reer Somaliland ay ku tanaadi doonto kuna farxi doonto kuna ilaawi doonto qawadkii qadoodigii kaga soo dhacay maxay haytay xukuumadda maanta talada haysa aad iyo aad baan idin salaamayaa insha allahu mar markan ka duwan ayaan si mug iyo miisaan leh uga hadli doonaa maanta waxaan ku gaabsanayaa oo keliya inaan tahniyadeeyo ardaydaas aan lahdo ilaahay maarti hayd ku guuleeyo ilaahayna waxaan idinka baryaa inay ku guuleystaan maxay haytay nolosha inta dambe ka hadhay imtixaankana ku fuustaan ayaan la cabdulaahi CBA TV magaalada Burco.